Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abukar oo weheliyay wasiirada beeraha caafimaadka hawlaha guud ee xanaanada xoolaha xirirka golyaasha maamulka gobolka Kale iyo kan degmada Buurama ayaa maanta waxa rasmi ah xadhiga ugu jireen xarunta Baadhsita barqabka gaadiidka ee gobolkan iyo awdal munaasabad balaaran loo qabtay xafada xadhiga jidka xaruntani ayaa goor waxa halkaas ka hadlay mulkiilaha xaruntani ee wasiir Cali Xamed Jabiil waxaanu ka waramay qalabkan casriga ah ee halka lagu soo bandhigay wasiir sida la wada socotaba meeshani waa birkii la bixiyay maqdaraaskii aanu sanad ka hor qaadnay hadii la yiraahdo oo in hawsheeda iyo qalabkeeda iyo dalbideeda waxay nagu qaatay sanad korba u dhaaftay imika oo bilay kor u dhaaftay qalabkan jeedan ka kala dalabnay waxaanu hore dalku uma hayn wax nagu cusub u ahaa deetan inaan injineeradeeda iyo waxeeda dibadda ka doono kolba ka nin baa garanaya aakhirkii ay dibadda ka soo galaan online ku xidno oo way dhameystiran tahay imika hadda rabeesantii way dhameystiran tahay maanta wax allaali wax ka dhiban ma jiraan iyada oo ay meesha laftirkeedu ay qaybtii kale ee boriga iyo spare barka iyo wax lagu wada korin doono oo ay socon doonto laakiin basic requirement-kii wasaaradda gaadiidku maanta uu dhameystiran yahay geestooda maamulka gobolka Kale kan degmada Buurama iyo jif caaqil daahir cismaan ayay iyaguna waxa sheegeen maanta aynu gaadhnay in baabuurteenii loo sameeyo meel aynu isaga jeegarayno waa wax ilaahay lagu mahadiyaa khayr baa idin rajaynaya marka waxa baabuurta oo dhan ay ku qasban yihiin inay halkan soo wada maraan maxaa kuwa dawladdu gaadhi aan MTU oo lahayn oo wadlo inoo mariyo dambe ma jiro awal waa lalacaa mar haddiise laakiin la keenay waa qasab in gaadhigu MTU soo mara anuguna ka meeyar ahaan waxaan maanta ka ballan qaadayaa in wixii dawladda ah hoose hawl naga soo gashaa haddii ay kontroolka gawaarida tahay haddii ay ilaalinta tayadooda tahay haddii ay dayactirkooda tahay inaan heshiis wadageli doono haddii la yiraahdo xaruntan badqabka baabuurta ee gobolka awdal degmada Buurami oo xarika jirkeegii maanta isugu yimaadeen waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan baan isugu soo dhaweynayaa dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Siciid Sulu Maxamed iyo wasiirka wasaaradda xirirka golyaasha Maxamed Cilmi Xaaji Aadan wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdullaahi waxaana ay dhammaantood sheegeen nasiib wanaag maanta waxaa ah gaadhigii aan la soo jeegarayn aan la soo marin sida qofka caafimaad qabka qofka ma baasaboor qaadanaya ma dhoofaya ama shaqo helaya caafimaadkiisa loo baaro aanu shaqo gelayn ayaanu gaadhiguna waddada fuulayn ilaa iyo check-up lagu soo sameeyo marka check-upka lagu soo sameeyana geerishadu tagayaa wixii gaadhigiisa ka xun buu samaysanayaa markuu samaysto ka bacdi oo gaadhiga fid noqdo mar labaadka lagu celiyo fid noqdo ayaa loo jarayaa warqadii wadamarista cashuurtiina laga qabanayaa waa arrin weligeedba jirtay dowladihii hore waxaynu odhan jireen kalaawito sida bini aadamkuba ugu baahan yahay shaybaar lagu baaro iyo xubnihiisa ilaahay u abuuray ayaa gaadiidkuna isagoo dad sameeya wuxuu u baahan yahay in la baaro caafimaadkiisa la baaro innagu sidaa markaa maynaan lahaan jirin oo adduunyada badankeedu wadamada saddexaad la yidhaha badanaa ma laha si aynu markaa u hiigsano horumar kasta oo adduunka ka jira runtii waa wax lagu farxo oo lagu faano inaynu maanta samaynayno xaruntan dhammayska tiran ee baabuurteena lagu baadhayo waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mulkiilaha eges wasiir Cali Xaamud oo run ahaantii hawl aad iyo aad u badan ka galay hirgelinta iyo keenista qalabka iyo ka shaqaysiinta oo maanta aynu u joogno xadhiga jarkii waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda jidadka run ahaantii waxaan ognahay dhib kastoo dhacda ama daad ha noqoto ama dabayl ama gaari rugmada ama dad istila ta waxa ku dhacaysa qof bini aadama arrintaasina waxay yeelaynaysaa qofka caafimaadkiisa gaadiidku saddex hab wax u yeelaa bini aadamka oo kow ay ugu horreysa inuu qofka dhaawac ka soo gaadho labo inuu heer dhimasho gaadho iyo saddex gaadiidka haddii aan la tayadiisa la eegin waxa weeye gaaska uu sii deynayo neefaha uu sii deynayo laftooduba waxay dhibaato ku yihiin caafimaadka bini aadamka ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abukar oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay waxaa kaloo rajaynayaa inaan ummadda Soomaaliland maanta halkan uga bayaamiyo waxaan ugu aaminay lixda bilood ugu horreysa
waa optional oo qofku wuxuu ama uu sameyn karo ama ma sameyn karo. Laakiin laga bilaabo January 2022ka mandatory baa noqonaysa qof gaari aan lahayn badqabka gaadiidka. Rakaabna ma qaadi karo, safarna ma bixi doono. Marka waxaan jeclahay ummada Soomaaliland guud ahaan ee gaar ahaan gobolka aad u dhigay ka faa'iideystaan munaasabad waqtigan ay haystaan. Say hadhow tolo aanay jam iyo aanay ugu dhicin. Mustafa Araale wararka telefishinka caalamiga Eryal Boorama.